maxaa iska bedelay magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool muddo 5 bilood ah oo ay ka maqnayd gacanta Soomaaliland mid dhalma laga gaaray go'aanka ay qaateen garaadada bariga Sool bishii 2023 taasi oo ay tala kama dambaysa ku gaareen in ay Soomaaliland iyo la diriraan ciidankii qaranka ee halkaas ku sugnaa malaga gaaray hadafkii la doonayay maxaase laga dhaxlay dhibaato socotay 6 bilood oo xiriir ah taasi oo ay magaalada Laascaan oo isku horfadhiyeen ciidamada militaryga ee Soomaaliland iyo isbaheysiga hoonto warbixinteenan ayaynu ku milicsanaynaa maanta iyo shalay dirir soconaysay muddo 6 bilood ah dhaawac iyo dhimasho fara badan ayaa laga dhaxlay taladii garaadada magaalada Laascaan oo ay gooyeen bishii 2023 oo ay go'aamiyeen in ay Soomaaliland la diriraan tan iyo markaasii oo Laascaan ay noqotay goob nabadgelyada ka caagan sida oo kalena laga soo tabiyo warar dhila leh ayaa bishii 8-aad 2023 ay ciidamada militaryga Soomaaliland lumiyeen fariisimadii ay ku lahaayeen duleedka Laascaan markaasii oo ay guulama filaan ah gacanta ku dhigeen xulufada bariga Sool iyo Huwanti taageeraysi hase yeeshee may noqon mid tamarisa guushaasi maadaama oo ay duruufuhu ka sii dareen sidoo kale ay shacabku waqtigan haadirka ku jiraan godon ganacsi oo aanay xamili karin khaatumo uu aasaasay Cali Khaliif Gareer sidoo kale heshiis siyaasi ah oo la soo gashay Soomaaliland ayay dib boorka uga jafeen xulufada bariga Sool taasi oo ka shaqeynaysa laba degmo oo kaliya iyadoo aan haysanin wax soo saar ay ku meel mariso hadafkeeda iyo himilo tooboon oo ay ku gaadho halkay doonayso magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool boqolaal iyo boqolaal ayaa lagu waayay dhinacyada ka soo kala jeeda Soomaaliland iyo bariga Sool hadaf aan suurtagelin iyo himilo laablaka ah oo ay garaadada bariga Sool ku dhawaaqeen bishii February ee 2023 dhaxalka laga gaaray ayaa noqday saddex arrimood oo ay takooba tahay godon siyaasadeed iyo mid ganacsi oo ay gasho magaalada Laascaan oo iyadoo dhaqaaluhu hoos u dhaco sida oo kalena dadka danyarta ah ay duruuf adag soo wajahdo taasi oo aanay ku noolaan karin gudaha magaaladaasi inkasta oo ciid ay u qeyshadaan aanay garanayn codkooduna aanu meel fog gaarin haddana ma aha mid la qarin karo duruufta halkani ka jirta lambar 2 ku biiritaanka maamul goboleedka Puntland iyo metelaadii rasmiga ahayd oo ay garaadadu hoosta ka saxeexeen iyaga oo ka qarinaya dhalinyaradii ay u go'aamiyeen inay noqonayaan maamul ka madax bannaan Soomaaliland iyo Puntland oo si toos ah u hoostaga hukoomada u fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya taasi oo ku taalila ammaanka madaxtooyada ay ka arrimiso ee filla Soomaaliya lambar 3 su'aal aan jawaab lahayn oo ay isweydiinayaan shacabka labadan degmo ku nool ee waqtigan xaadirka ah ay gacanta ku hayso jabhada magaalada Laascaan taasi oo ah maxay ku dhinteen dhalinyaradii muddada 6 bilood ay soo fadhiyeen ciidamada militariga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaasi oo aan maanta la gaarin hadafkii ay u soo halgamayeen sida oo kalena laga taagan yahay gacmo maran guurtidii iyo garaadadii kulanka isugu yimi sanadkii hore ee 2023 ee go'aamiyay taladan qallafsan ayaan ka jawaabi karin su'aasha tan oo waqtigan xaadirka ah ka qancin karin bulshada magaalada Laascaan oo ay la daala dhacaya godonka siyaasadeed kan ganacsi muceeshada oo ku qaali garowday iyo sida oo kale duruufaha aan cidina wehelka uga ahayn halkani oo ay ka caagan yihiin hay'aduhu maadaama nabadgelyadeeda aan la isku halleyn karin ayaa noqotay mid kale oo hoos u dhigaysa haddan yarta duruufaysan codkeeda muddo 15 sannadood ah oo ay gacanta ku haysay Soomaaliland bariga gobolka Sool ayaa waxa uu sameeyay koboc dhaqaale mid horumar iyo sida oo kale baaxadda magaalada Laascaan oo faafta hase yeeshee waqtigan xaadirka ah talada garaadada ayaa laga dhaxlay guuldarrooyin waaweyn kuwaasi waynu ku soo qaadan doono warbixino isdaba joog ah muddo sanad kadib.